munaasabada xusanadaadka imaamka weyn sheekh abduqadir aljilani oo ay ka soo qayb galeen wasiirro xil dibaano gudoomiyaal degmo culimada diin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada muqdisho ugu horeen waxa munaasabadan lagu weyneeyay xuska sheekh abduqadir jilani ka hadlay culimada diinka soomaaliyeed ee ka soo qayb galay xuskan iyagoona ka hadlay ujeedka munaasabada iyo taariikhda sheekha abaa qorshaha ama munaasabada hoolkan isuu imaalay waxa weeyaan wa dhikra wa hawliya hawliya hada maqasho wa xusanadeed sanadkiiba mar in taariikhdii lagu nooleeyo qalbiga culimada diinkii diintan islaamka kifaaxa aad iyo aadka u weynanka badan u soo galay sheekhayna sheekh abdul qadir aljilani waxa uu ahaay shariif حسني ابن حسيني امنا واه تاسو وحو كو متيستاي ان ان جعلانو ان هورمارين وحو كسو جيدا لبدي سيد او ريحانه تا رسول الله اهاين صلوات الله وسلامه عليه او حبيب كاين او يرى صلى الله عليه وسلم من احبهما فقد احبني ومن احبني فقد احب الله مشرح مدحويني عبد القادر الشيخ علي بغدادي وسير كحجان كدستور كلطفي شريف محمد يوسير كعدالدة حكومة فدرال كصومالي عبد القادر محمد نور جامع أو كقيب قال يا مناسبة دان لجويني حسنا ذات كشيخ عبد القادر جيلاني أيار دنكو ده هذا لك جيدي كل كان عن ما أنت هل كان سكون نميد إيه حس كسنة الله آه اللجو وينيو اللجو حسوم سيدي شيخ عبد القادر الجيلاني waa shay aad iyo aad u qaali ah ee mar walba lagu noolaynayo maxabadii sheekheena oo nala lagu xasuusinayo quluubteena inaannu ku xirnaano oo aan ku dayano oo aan jeclaano sayyidi sheekh abdul qadir aljilani maadaama aanu nahay oo in badan oo annaga naga mid ahi ay haystaan dariiqii tarbiyadiisii سيدي شيخ عبد القادر الجيلاني وحو أها علوم ذا واوين علمي دينتا كو تخصصي قيمه ذكر الدول محدث بوها شيخه فقيه شافعي حنبلي أيو أها شيخه وحو أها مربي أيو أها تربية علوس سيي عالم الإسلامي farxad baa ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo arintaasi jacaylka in la jeclaado awliyada ilaahay ama saalixiinta inay wax weyn aaday u tahay waayo waxaan ognahay waxaad jeceshihiin siyaasiyiin badan ama ciyaartooy ama heesaayaal bal ka waran awliyada ilaahay oo diintaani qayb weyn ku lahayd sidaad ogtihiinba dowladda soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka soomaaliyeed oo dad muslimiina culimadaana aada u sharaxday iyo wasiirka iga horeeyay aamiyadda iyo qiimaha ay u leedahay diinteena iyo ku dhaqankiisa in la weyneeyo munaasabad sidaan oo kale u qurux badan loo sameeyo lagu daydo dadka wanwanaagsan waxay ka tarjumaysaa inaan wadada saxda aan hayno maxamed ciise koona universal tv مقدشو